بسم الله سو دواد مر لبات الحمد لله وحن كترنا ولي أفردي إيه صحورتي عنتوين كي رمضان توفينا إن شاء الله محربنا هضينا نقف إيدينو السحور فضض ونبهن المالك ستايل السمايو ونبهن الوقت نكا قادته لكن وحكست أو تركاغو وبهن هي قنيكو وحن مركا ربعنا نيشيغو مركا دكوباد aan waxyaabaha asan bardhig doono dadka qaar kood waxa laga yaabaa inay ku noqdaan xasaasiyad aan ama allergic waxa la yiraahdo marka qof walba caafimaadkiisa isaga og laakiin waxaanu ka hadlaynaa dadka majority ga intooda yaani aan xasaasiyad lahayn waxyaabaha xasaasiyad ku lahayn waaye lowsas ba ku jira lowsas ka inta dadka dad badan ba xasaasiyad ku leh ala kulli hal aan suxurtu waxa muhiim ah qofku inuu cuno cunto isku dheelitiran anan keenin labdilla anan keenin harad anan keenin inay caloosha ku istaagto hadhow toole aad cilada caloosha kale kulantid anan haduu qofku gaas leeyahay wax la midka aanan ku kicinaynin waxaa kaloo loo baahan yahay in maadaama jirka in badan soomanaanayo nafaqooyinka u baahan yahay oo dhan inuu hal mar heli karo si uu marka maalinta oo dhan uu qofku marka energy u haysan karo jirkiisuna u heli karo nutritionka u baahnaayo dhan aan qof markaa isagoo soonkiisa sooman awna seeno u daalku uga yaraado iyo dibku laana waxa weeyaan markuu jirkaaga nafaqada isku dheelitiran tahay nooc walba isku ka dheelitiran nafaqooyinku uu ka adkaysi badan yahay marka kale ee nafaqooyinka uu ka dhacsan yihiin haweenka khaasatan inta badan waxay ka awdaan dawakhaad iyo daal fara badan inkastoo tacabku uu badan yahay haddana waxaa jirta nafaqooyinku inay rag iyo haweenba ay ka yara dhacsan yihiin marka xaggan waxaan rabaa inaan ku soo bandhigo hadda anigu iyo odagayga suxuurtan cunno oon bisha dhanna rabadaan aan cunno ma karino wax kale wax sabo kale ma samayno laakiin beddelkooda waxyaabahan waxa lagu bedeli karaa maad aragtay waxyaabaha la karsada kariska la idhaahdo kariska qudhiisaasii kala baxbaxaya oon qaar badan anan fiicnayn sida maad aragtay qamadiga oo kale runtii laabdilaac fara badan buu dadka qaarkood ku keenaa sonkortiisana way badan tahay waa carbska ku badan bilcagsigeeda heeda iyo tukhunka waxaa la idhaahdo ay kasii fiican yihiin oo iyagu cid kasta ay cuni karto marka xaggan waxaan ku haystaa waa caano garoor ah waxa weeye greek yogurtka waxaa la yidhaahdo ama turkish yogurtka noocaad doontid xagganna waxaa noogu jira natural yogurt ama plain yogurt sida dadka qaarkood u yaqaanaan maxaan ku dhahday kuwan dib baan ugu soo noqonaynaa insha allah xaggan waxay noogu jirtaa waa timir timirtaas noocaas ayaan ugu fiican runtii xaggan waxay noogu jira waxa weeyaan waa chia seed iyo flaxseed waa midho yawga kan af soomaali ma ku garanayo laakiin kan waxaa lagu dhahaa saliib ama qoondar ka flaxseedka xaggana waxay noogu jira afka waddankeega waxaa dhahaa swisskir ingiliishka waxaan unay prune in lagu dhahdo waa dhir waa waxa weeyaan bahalka nooc minal fawaakih oo la qalajiyey xaggana waxay noogu jira waxa weeyaan lowsas isku jira iyo khudradaha qaarkood isku jira weeyaan waa mix kane xaggana waxay noogu jira waxa weeyaan boorash boorashkan anaa samaystay intaa waan ka cunay ka maqan maxaan ku dhahday boorashkan waxaan ka sameeyey boorashkii caadiga ahay outka ahay taqaaneen outska ahaa ayaan waxaan ku daray malab iyo maxaan ku dhahday maxaa la dhahdaa hayl ridqan iyo qorofal ridqan ayaan ku dhexday saa uu udgoonaado waxaan kaloo oon ku dhexdaray qumba qumbaha oo jajaban ayaan ku dhexdaray waxaan ku dhexdaray laba malqacood oo oliva ah ofinka baan isku geliyey yacni foornada baan isku geliyey waan isku soo shaaxidinay sidaa uun u egyahay ayuuna noqday crispiga ah ee duban ee diyaarsan marka qurada baad ku shubanaysaa hadhow toole wuuna dhadhan macaan yahay maadaama malab aan ku daray marka qofka macaanka lihi malabka uma baahna inuu ku daro haddii uu yahay macaankiisa type 1 wuu ku darsan karaa laakiin type 2-ga maya xaggan marka waxaa noogu jira qurada u dambeysa waxa weeyaan midho seedska waxaa la yidhaahdo iyo khudrad la qalajiyey fruit la qalajiyey ama fawaakih dry ah oo la qalajiyey isku jijiraan waxaa ku jira cinab waxa ku jira waxaan ujeedaa cambe ama mangos aad taqaanin cananis waxaa ku jira bahashada cranberryga beeriyo kala duwan ayaa ku kala jira sabiib baa ku jira midhayowga ku jira waxaa kamid a sunflower seedska iyo pumpkinka dubaha ama bocorka midhihiisa waxaa ku jirta mid kale xabasuud xabasuudda midhaheedaan ku dhex daray
واي ما دام حبسود تهي وح ادرون توفي عن عاف مركو وفي عن اي مركو قرقو انو في عن تاي لو انو حبت بركة هدان اي نو كوشر نحيل لما دركت اميون سيستم كين كور لو قادة وبهانت بكوس اف ده كورونا فيروس ترتيد اي ان حبسود بانكو دحتادي حوغا مرمراه ان ادو مركو وا قدرادو دراي اه او اسكو تشيرا حتا وحا كوشرا ابريكوت با كوشرا ان ويبدين يوحا كوشرا اي مركو خدرادو ها دراي اي نو عادون تيد باتسكو دا درسان كرتا ان مرمراه هنا نو عادون تيد كو درسان كرتا كل جود وحا كوجرتا انفعاد رونتي marka khudraddu ay dryga tahay dadka macaanka leh ay iska jiraan sababtoo ah in sonkorta ku jirta ama glucose ku xaliraado wa concentrate way ka badan tahay khudradda freshka tan ayaa sonkorta ku badan tahay marka la agdhigo in khudradda freshka an amaas in tan waxay kaga fiican tahay marka in bilacsiga waxay ku xuntahay waxa in sonkorta dahay ah khudradda nooca loo qalajiyay een haddana wanaagay kaga fiican tahay takal waxa weeyaan khudradda markay qalato nafaqooyinka ama nutrition-ka ku jiray ayaa concentrate noqonaya xoog xoog samaya intii in hore intii ka horeysa in ka badan ay xoog samayaan yaani strong bay noqonayaan ama starkira ay noqonayaan wixii in holka ku jiray ama wixii ku jiray sababtoo ah turkid ha bihi ku jiray waa ka baxay sax absolute mudka maan fursad aan marka ka bacdi aan waxaan xagga ma ku haystaa waxa weeyaan waa blueberry blueberry-gan waa fresh yado qofki doonaya uu ku darsan karaya aan intan ayaan isku darsanayaa markan 4K aan yacni suxuranayo aan mid walba malqaacad yar baan ka qaadanayaa malqaacadaas ayaan xaggan ku dhex ridanayaa kabacdina in caana yowgan aan ni tusayay ayaan kaan doono anigu aan ku darsanayaa marka su'aasha waxa weeye sonkor ma u baahna inaan ku daro may sankor ma baahdan laana lobsisku macaan yihiin waxa ku jirta khudrad macaan dhexdooda waxaan oo dhan aad baruntu macaan sankortoodu hay bay tahay boorashka qudhiisa waxaan ku sameynay malab in marka isaguna uu macaan yahay wax totally sankor lagu darayo ma jirto qofkii marka macaan extra ay rabay dadka sankorta afkooda bartay timir buu ku sii dhex dari karaa aan muhiimad aan kaleena waxaan oo dhan waxa weeyaan aan lobsku wuxuu ku qani yahay protein wuxuu ku qani yahay omega fat acids buu ku qani yahay waxa ku jira maxaan ku dhadaayay vitamina aad u fara badan baa ku jira aan khudraddan lama soo koobi karayo waxaan soo bandhigayaa insha Allah in fil mustaqbalka shay walba waxa ku jira iyo sida loo la dhaqmi karo iyo sida loo isticmaali karo aan hadda laakiin waa good baan ka hadlayna marka xagan hadan hal mar jamcino waxa ku jira vitamins minerals iyo antioxidant xagga nasay ka dalik wali bana waxay sii dheeriyeen omega fat acids fara badan baa ku jira xagga lowsaska iyo khaasatan midhaha chaya siirka boorashka qudhiiso waxa ku jira iyo wali waxan ilaabay fiberka waxa dhala ma fiberka oo ah buushiga cuntada ku jirtaay qayb ka mid ah ayaa ilaahay amarkii dheefshiidu ma shiido way dhaaftaa isagoona dheefshiidu shiidin wayna burburin ayay dhaaftaa sababta uu ilaahay saa ugu talagalayna waxa weeye in waxan buushigaasi loogu talagalay inuu dheefshiid burburin ay waxa loogu talagalay inuu noqdo qashin xambaare oo qashinka ka xambaaro wax kasta oo loogu talagalay inuu dheefshiidu jiidato inuu ka reebo uu ka nuugo ka qaado oo banaanka uga bixiyo aan ka bacdi waxayna ka hortagaysaa waxaasi in colon rectal cancer-ka waxa la yiraahdo oo kansarka mindhicirada ku dhaca waxay ka hortagaysaa wadnaha iyo cudurrada wadnaha ku dhaca iyo agaarka wadnaha waxay ka hortagayaan inay xitaa curuuqda dhiigga iyo circulation-ku khalkhalaan oo cholesterol-ku high noqdo boorashkuna sidaa ka dalik buu ka qayb qaadanayaa anfacada noocaas u leeyahay wuxuu leeyahay carbs-ka nooca ugu fiican ugu wanaagsan teda labaadna qudhiisa waxa ku jirta in omega-da qudhiidu ku jirta fat acids-kaasi waxa kale ku sii jira isaga masha Allah protein aad u fiican ala kul hal cuntadeena baad ku darsanayna waynu arki doonaa. aan hadda waxa aan ku soo darsanay aan wixii oo dhan ku soo dardaray caana waxa ku darsaday aan caanihi garoorka ahaa just inta kaliya taba runti aad u baahan tahay sababtoo waxaan uu ku dharginayaa xoog buu intuu kuu dhargiyo in badanna uu ku jirayaan waxaan waxa la dhahay waxa weeyaan waa energy-ga si slowly jirka ugu baxayaan hal mar burburaynin hal mar aw jirka gubaynin si tartiib tartiib ah ama fudud oo easy ah aw jirkaaga u dhexgalaya si aw marka energy-ga intuu u kala baaho oo maanta dhan aad u dareentid si wax aan dragsan iyo wax nafaqo ku socoto kale kana wakaas bismillaah masha Allah waxaan rabaa kale inaan xasuusiyo
madama xilliga soonku in aan maalintii waxba la cuni karin dadka qaar kood waxay qaataan kaniino dadka qaar kood vitamino anuu waxaan qaataa B complex iyo vitamin D labada kaliyata kan hadaba nu qaadana xilligu ay socdeen corona time ka ayaan waxaan ku dhaxdirsanaa biyaha laan vitamin C gu wuxuu stimulate ka dhigaa immune system ka ayuu caawiyaa oo kor ugu qaadaa yaani difaaca jirka ku ayuu kalmeeyaa samarka difaaca jirka uuna khalkhal u gelin een wuxuu ka qayb qaataa boxinta nabarada iyo waxyaabo fara badan oo diban ka sheegi doono een bigana waxaan u qaataa een because of timahayga darteed een marka een waxa fiican marka iyo indhaha iyo aragga waxyaabo badan baan u qaataa cuntadana waa laga helaa een vitamin D ga qof kasta oo diir madow oo madow oo madaragtay qof kasta oo madow oo diir madow ayaa u baahan oo waliba wadanada cadceeda aanan ku nooleyn yar iyo weyn ba caruurta yar waxa u fiican saliida kaluunka in la siiyo dadka waaweyn qudhooda saliida kaluunka laakiin qofkan saliida kaluunka qaadan fish oil ka een vitamin D ga inuu qaato muhiim vitamin D ga 4 microgram ka anuu uma baahni inta in ka badan laakiin dadka qaar kood waxay u baahan yihiin number ka weyn marka dhaqtarkaaga mar walba kala tasho muhiimadu waxa weeye aan waxan ka hadlayaa dhinacayga inta ka badan alxamdulillah duwan inta ka badan ma qaato waxaan qaadanaya xilliga suxuurta ayaan xasuusta hadii ay kuwana ka dhacaan vitaminadu ka dhacaan qudhoodu ma fiicna labada ugu muhiimsan ma ka qaataan wixii kaloo dhan xaggan aan ka helayaa dadka waxaan la hadlayaa marka kaniinada qaata kaniinadiina xilliyada qaadanaysiin haddaad soonan tihiin waxaa muhiim ah inaad marka dhakhtarkiina kala tashataan inta jeerad qaadan kartaan inta jeerad aad maxaan ku dhahdaayay ad iyo xilligaad qaadan kartid haday noqoto xilliga suxuurta inaad qaatid ha iloobin inaad kiniin kaga qaatid waxaa jirta dawooyin aanan loo qaadan karin vitaminada sida dawada maagta levaxinta la yidhahdo tyroxinka cudurka tyrodka la yidhahdo loo qaato vitaminada waa inay waqti u kala dhexeeyaan marka midna waa inaad suxuurta cuntid midna waa inaad afurka cuntid oo kale waxaan kaloon rabaa inaan xasuusiyo maadaama aynu cunayno cunto sidan oo kale ah cuntadana biyo fara badan bay u baahan tahay marka waxaa muhiim ah inaanad ilaabin biyaha ood biyaha markaad suxurinaysad biyo kugu filan aad cabtid biyaha qudhooda video kalan kaga hadlayaa oo ah habka saxda ah ee dadka biyuhu u cabi karaan jirkeena iyo intee in leeg oo biyo ah ayuu jirkaagu u baahan yahay waxaad kala socon kartaa videoga kale ee macmacaanka iyo biyaha ka hadlaya insha allah khayr badan baan i rajeynayaa taqabal allahu mina waminkum saalixu lacmaal waynikaas insha allah asalaamu calaykum